awadayaal dur durmeedii ayaa naga la socotaan waxa maanta ila joogo wiilkii ugu shidnaa muqdisho oo talent gaar ah leeyahay ninkan ugu isteelka qurxana maasha Allah saane saane ababay soo dhawo dur durmeedii joogta soo dhawo waa ku dhabay dur durmeedii anigoo ku bilaabay magacaydi Ciidid Macalin Cabdi jilad moog waana kan ka salaam jilad moog waa ninkan maasha Allah jilad moog waa kan ka salaamaya ummada Soomaaliyeed sabiican dhamaan meel kasta ay joogaan sida ugu badan waxa salaamaya ninkan oo kale u gaaban atoosheere oo in muddo aan ka arkay durmeediya maanta in aan arkay maasha Allah atoosheere sabiican aad ayaan ugu faraxsanahay ku su'aalo ii saaxiibkiisa gudoodo roosacadde jilaal moogo san jim leemiya mis muufuwa ii sheeg muufu lcumle baabu muufu miya jilaal waxa maqlay baawurka casatoob inaan adag samaynto ka jir maya maama waxaas ma jira amaasimaha asimaha mid asu eg waaye oo laakiin dhererka isku egyihin oo cali makiin la dhaa asimaha ninkan wada ninkaa mootole waaye moota fico moota ishaq maaciid ficoon meeqamar soo gasho shan mar shaa gasho shanaa gasho mootudo ma ku shaqaysaa mootada iidii hoomida tana ord badan okay mootada ma ku shaqaysaa mootada ma ku shaqeeyaa intee ugu shaqeysaa xamar soomaaliya maya dhinacee xamar dhan waa ognaayey xamar soomaaliya ku shaqeeyaa xamar soomaaliya gaar ahaan meeda macnaha magaalada dhexdeeda muqdisho muqdisho maamaya aniga ku socdo hadal ku socoto moo okay dadku daawahay dudulmeediya oo asxaabtaada maxaa leedahay maxaa talent leh u soo gudbinaysaa asxaabta dudulmeediya isbitaalka Xeebe Cabdi oo ah isbitaal muddo dheer ka shaqeynaya gudaha dalka isbitaalka waxaa diyaar kugu ah dhakhaatiir ajaanib ah isla markaana la tacaalayo dhammaan cudurrada ku dhaca ibni aadanka sidoo kale isbitaalka waxa uu ku hayaa mashiin casri ah oo lagu baarayo cudur walba oo ku dhaca qofka ibni aadanka ah isbitaalka waxaa sidoo kale diyaar kugu ah Dr. Amina oo qaabilsan beerista ilmaha Allah u wad ka bixiye haddaba bulshooy hore u gaar oo hamoogaanina isbitaalka Xeebe Cabdi wixii faahfaahin ah waxaad kala xiriiri kartay taleefanada shaashadda kaaga muuqdo horaa loo socdaan leeyahay yaa haye horaa loo socdaan kugu waabinayaa si fiican waa dad fiican oo shaqeysto magast saaxiibkii atooshare ku jiro dadka daawaha maxaa leedahay dadka daawana aad u salaama waa ina dudur media taageeraan laag fara badan kuma dibadan ay soo diraan misisa kalaay aniga waa siyo kuma tii kalaay gabo macallacaana ugu dara intaas ugu dadaal haye jidan moogo ali magac aad ka dhaafeyno way caawisaa baade maya jidan ma aniga ciid dali dha ciid waa inaan ista ka hadlaa ma maaga dhaafaas magacaas maxaad ku diidaa magacaas ma doonayo maxaad ku diidaa leeman dhaho hadii ya macaad magacaas leema dhowa ma fahanta si fiican magacaydi Ciidid Macalin Cabdi waay dudur media aan aadan salaamaya si fiican ka horna daawashada bilaawday dudur media macnaheedu sanad ka hor laba sano ka hor ya dudur media kan inta isku suurnaa aad maxaa noo baahra baan ya beerta baad asana meel aad degsataa dudur media aan aadan salaamaya inaan salaama halkaan u maaday xasatoob iyo xulfadiisa asxaabtiisa iyo asxaabtiisa xulfi asxaabtiisa oo mid leemaano magaasfu hawaay fadillo dad oo hawaay oo qaab xun erayga waxa aan qaad asxaabta ka fiican waa garti asxaab iyo asxaabtiisa karoon asxaab iyo asxaabtiisa ama durmeedii iyo asxaabteeda durmeedii iyo tiimkooda oo ku soo dhabeyna anaga sharaf ay noo tahay maanta inaan ku kulanno khaasatan ishek xaafadan maxaa aan joogno xaafadan waxa la lahaa waxaa la dhahaa daawadayaal baryaan waxaa bilaawnay inaan mar walba aan degmo aan booqano aan tagno asxaabteeda meesha ku nool aan la kulanaa bilaawnay shalay aad waxaa daawateen ii sheeg degmada waxaa tagnay darkiil aan tagnay waa soo dhan masaajid meesha ka mid ah maantana asxaabta oo waxaa u joognaa ii sheeg degmada aan ku sugannahay banaadir degmada banaadir kobra banaadir la kumta maya degmada magacay hodan dhaadi yaa wiil saasi camal aad degmada hodan aan ku sugannahay marka maalin walba waxaan sameeyaynaa waxaan soo booqaynaa ii sheeg xaafad cusub iyo degmo cusub soo booqan doonaa insha Allah saasana u socaysaa insha Allah atooshir ugu dambeey maxaa leedahay saaxiibada waxaan idin leenahay aad u maasantiin sida quruxda badan leh aad noo daawataan iyo sida aan muuqaalada commentiga ugu soo dhiibataan waxaan idin ka tageynaa sidaas ciinabad galiyo bye bye